بسم الله الرحمن الرحيم وحاينو جوغنا فيسيوني سنتر وحا سعودا شركي قولها وضا تشكا قرنكا وكا سعودا حرونتا عيدنكا عيركا فيسيوني ساكا ومانتا ومالي خميسة وحا شركو قلي مالنتي أفراد وصدا الله وضا سعودان شركو حصوه بلعب مي سنين ثلاثين نو سعودي أربعة عشر لهين نو سعودي مانتا وخميسة هيدنا شركي مضحضة وضا تشكا قرنكا وصعودا شركة وحا قدومينية madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxa qayb ka ah wasiirka fadhiga ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxweynaha koonfur galbeed abd al-aziz lafta gareen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqor madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen gudoomiyaha gobolka banaadir umar maxamuud maxamed cumar finish waxa kale oo jooga guddidii farsamada ee arrimaha siyaasadda waxa kale oo jooga guddidii amniga ee ka shaqeynaysa amniga doorashada ee shirka waxa jooga bahdi warbaahinta looma kala maqna shirka sidii aad la wada socoteen weli waxaan ka soo qayb gelin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe shirku maanta wuxuu galay maalintii afraad ajendihiisuna wuxuu ahaa shir albaabadu xiran yihiin oo ay madaxdu kaga wada hadleen sababta ay uga soo qayb gali waayeen labada madaxweyne ee kale shirka maalintii afraad halkan ka socda ajendaha shirku maanta wuxuu ahaa arintaas aad bay madaxdu arintaa u lafagureen dhinacyo badanna uga eegeen markii laysla rogay aad loo qiimeeyey xaaladda si shirku u soo gebagabobo oo natiijadiisu loo gaaro waxaa lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo sababaha ay labada madaxweyne ay u maqan yihiin shirkan oo saaka waqti hore bilaabmay weliba waxa cajiib ahayd madaxweynuhu inuu ugu soo horreeyay saaka oo 7 subaxnimo uu shirka yimi taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay madaxda dowladda federaalka in shirkani naajixo guuleysto iyadoo loo hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey 16-kii Febraayo si doorasho loo aado dalkan ay uga dhacdo doorasho hufan oo nabad ah oo xasiloon shirka kadib hadda oo waqtiga aynu maraynaa ay tahay 4-tii galabnimo waxaa la isla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyay in ergo uu diro labada madaxweyne ergadaas oo ah madaxda maamul goboleedyada madaxweynuhu wuxuu u diray 3 madaxweyne oo uu hoggaaminayo 3 madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe Axmed Cabdikaariye Qorqor iyo Cabdi Axsiis Lafta Gareen 3 madaxweyne waxa ergahan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka 4 maalmood soconaya ay uga maqan yihiin si loo hirgeliyo hannaankii doorashada lagu heshiiyey ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay tawfiiq ku soo dhamaato oo ay ka soo qayb galaan shirka si dalkani u doorasho u qabto shacabka Soomaaliyeed waxaan xukuumad ahaan rabnaa in ay nala wadaagaan oo nala qaataan samirka iyo dulqaadka samirku waa sadka siyaasiga samirku waa waxa lagu guuleysto dulqaadku waa waxa keena nabadda iyo xasiloonida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka banaadir waxay muujiyeen adkaysi dulqaad iyo samir intii shirku socday shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa sidaas oo kale in iyaguna dulqaad deganaan iyo samir muujiyaan oo aanay odhanin waxaa intaas oo dhan loo sugayaa ee hore loogu socon waayey waxaan rabnaa doorasho fiican oo qurux badan oo nabada oo xasiloon inay noo qabsanto ma rabno in aynu ka tagno hal state ma rabno inaynu ka tagno hal muwaadin oo aynu qancin karo waxa socota isqancintii sidaa darteed waxay noo rajaynayaa dhammaantiin guul iyo horumar aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkuna uu sii socon doonaa sidii horeba uu socday ilaa iyo inta aynu ka soo saarayno natiijada rasmiga ah in lagu ayido lagu hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee labada golaha ansixiyeen iyo heshiiskii ka dambeeyey baydhabo ee guddida farsamada aad iyo aad baa u mahadsantihiin.